بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لما هو سلام يا بشدو صوماليا وعب سنة إن شتلمان سودو هذا كل عام طبعا ووقت ضمبة إيجار عليها هذا لما أنتين ميلا بسكنتين بسودو هذا رقية طمر بعض يدبان دين سلام يا بروتا إن شاء الله تعالى أي أن أوفها يا ما فصحها يا با طبعا سو مركا waxaan u soo galay inaan in yar halkan horta ka idhaahdo oo bulshada Soomaaliyeed bal dabcan ilaan kulli waxyaabaha qaarba mushaakil kugu abuura ama urugo ilaa maanta dabcan saasan wuxuu weydiiyey oo aan guudkaasan wax soo uga fiirinay wax alaala waxaan ka digo 24 saacadood walaalayaal ee 24 saacadood had iyo habeen aan ka dagaalamay barta uga qeynanaya baa toos u arkaysa awow axmed ducaale aad iyo aad baan ku salaamayaa soo dhawaada markii koobaad horta dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel aad ku sugantihiin bulshada Soomaaliyeed walaaladay aad iyo aad aan jeclahay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu balse nimayaa oo calaamada iyo urugada Soomaaliye haysta maalinba maanta ka dambaysa waxaad arkaysaa waxaad ka yeqsootid wax magacaagi ku ciyaaraya wax karaamadii ummadda Soomaaliyeed ku ciyaaraya wax ku bahdilaya ilaa maanta dhowrsa waxaan ula socdo wayegi wabsaydana yar yar xun xun ee ku hadla afkan qoryahan hargeysaya meelaha maalmihii ugu dambeysay abti aad iyo aad baan ku salaamayaa xamse sheekh usmaan horta waxaan sidoo kale isna aan halkan aan uga hambalyeynayaa walaalkay oo iga yar axmed xiis axmed cabdiraxmaan aadan axmed xiis darbaan oo dabcan maanta isna arooskiisa noocaa ka dhacayo magaalada hargeysa maantana meherkiisu ka dhacay magaalada Hargeysa dabcan oo walaalka kiiga yaraa daada ahaan iga yaraa ah isaga iyo reerkiisa baa Allaah raxmaanka ha karaameeyo ha barakeeyo waxaan leeyahay barakallahu laka wa baraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr aw filkhayr waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan asxaabta halkan igala socota ee iyaguna u soo duceeyey ee farxadda nagala qayb qaatay haddaan inta hoos uga daadino waxaa caawa xilligaa soo jeediyey ama xilligaa laifkii soo geliyey kulley nin gabyaha wuxuu afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira dabcan waynu hadlayna oo soomaalida dhibaato fara badan baynagu dhacday qaar kalena xaggaasay ka soo hadlayaan aamu simayn ninkan lagu magacaabo anigu muuse dembiilan u ahaa hadalka in laga beedbeedho ma aniga walaalay wax layguna dadkanba waxaan isku haysanaa 24 saacadood dadkan maskaxda laga haystay maskaxda laga gumeeyey ee aan chief iyo joog buu diiday ee walaal mar qaar saado Allaah raxmaan ka horto way dhacaysa chief iyo joog buu ku diiday anoo halkaan ku ka daawanaya waxa Soomaalida dhawayto qaar badan raali ahaade intii na kale de wanaagsan ee qalbigooda fiican war raxmaan ma garinayo walaalana ma garinay maamul dhawayto Muuse bixin kale ku magacaabanay maandarka ay Muuse Dembiile iyo kooxna leedahay Hagbalaane jeegan la uu tagay meesha leedahay Jabuuti qaylis looxsi qaylo macquud meelaha joogay facebookyada isticmaale markay facebookyada ku jiraan noqdo amxaarada bilaa aleekum shar gareya inta soomaalnimada jecel walaal anigu wax kale ama runta runta walaal ku dhimanaya ama isku nacno ama aniga ilaahay bay ku jecel iyo soomaalnimada iyo ummadeeda soomaalida iyo wanaagga soomaaliya ayaa runta ugu jecel runta ana jecel taaqadana iska xadheega raalihaada waayo mar dhulid ma soo yara galay walaal dad Soomaali oon waraanahay oo Jabuuti ayuu tagay ninka laada Muuse Biix waxa jira wax laado international law sharciye caalami ah bay jira indhaha iska dadayaan oo de runtay diidayaan mawt runta magan istiidi istiidsi baa ku jirtay gabay u lahaa ninka noodaga ah Hadraw ninka dalawadiisii duur geed ka seexday daytay sida runta magan istiidi markuu raadayay dusha kaga dhacay runta magan istiidsi runta way istiidsiinaya maalmihii dhowaan waxa ay ku wareegeen Jabuuti calankii Soomaaliya ma ay daba dhigin wabsaydooda yar oo xunxunay ka soo baxay Hargeysa meelaha nasiib darrada kale jirta kala raadada hadhuuna ay nayso dan waxaan waan u daayo waa full of nonsense buuxa maskaxdeeda ka daadig waay oo ilaa maanta dhanaan saa weegi safarkiisa waan la socdaa oo aniga waxba walaalayaal si guud Soomaaliya dalkayga oran iyo Soomaali meel kasta joogaan ninka la socda baan ahay hadda khaladaad ka dhacaya Kenya iyo Soomaaliya dhibaato lagu hayo NFD joogtay iyo Wajir iyo Garissa waan ugu wala socda dadku ma koobo qabiil yar yar oo kooban Soomaalida joogta
jabuuti waana way dhibaatooyin ka haysta kuwan kilka shanaad ee kilka shanaad sorry kilka shanaad waa magac bunistay afka hadda naga boobay macaylaha naga bayna barayn soomaali galbeed ama ugaadiriya waliba ugaadiriya kuwa joogana waana way dhibaatada haysata iyo dhibta ku dhacaysa kuwan soomaalidan caadigaana waa la socdaa maalmahan farxad bayn ku jirin tamaashaad bayn ku jirin runtii oo madaxweynihii oo ummaddii soomaaliyeed oo dhan u kacday oo hadday tahay maamuladan Puntland galmudug ummadii Ilaahay oo deeleen magaca marka qofka magaca la siinayo arshiga laga soo bixiyay iyo samada marka dadku qofka jecelanayaan ayaynu arkin balqeyti Ilaahay horta Muuse aanu soo daadagay jabuuti walaalayaal markuu tigi rag iyo dumar walaahi ma dumarka qaar xanuunsanayay bay ku jireen waxay qorayeen dadka jabuuti waa dad xun maxaas macna margeel mucaankaygi dabadhigo muusudan dabadhigo muusudan sameeyo xitaa shacabka aflagaada loo geysto xaaliya bolashis baan anagu markasta ka siinayaa shacabka walaal wabsiidoodana way quriyeen balina xitaa wabsiidooda maskaxda loo gumaystaan inay sheegayaan waan bir horaan kala soconay kuwaas macaayla wabsiidooda tv yadana dee bir horaan la qabsaday oo iyaguna waxay u shaqeeyaan kuwa way ka adag yihiin oo shaqaday ka joojinayaan oo dee risqan yar iyo wax yar yarinayaan ayaa laga joojinayaa bal maantooda saasaan firinay wallaahi inaanu mid qudho oo qoray waliba kuwan websaydada madaxda waa ee wax soo gelgeliya waxay ku nool yihiin ingiriiska iyo mareykanka iyo warbaahintan maskaxdoodii la fooriyay muuse bixmaan sidii loo galay ismaaciil umar gelaaba sharafayba waayo airportka jabuuti sidii quruxda badnayd loogu soo dhaweynayay iyo wixii loo garaacayay iyo ciidamada xitaa salaanta siinayay Itoobiya kuma isin waliba wuxuu u diray ninka la yidhaahdo Allah musta'aan Ismaaciil Cumar Geelo wuxuu u diray ba oo niman boodri ba soo galay weey moogtaay daraawi shalki koofi lagu diray lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmadaana Roobeeray ninka saaxiibana saaxiib xilliga wuxuu soo jeediyay urugay soo jeedisay walaahi urugoon maanta dhan waa la socdaa saasan weeydi Ismaaciil Cumar Geel wuu sharfay muusabir dadabcan waa rag calo xidid iyo waxba ka dhixiyay ba oo markii horena Ismaaciil anuu kuma sii fogaanayo kharashkii jeegaantan iyo jeegaanlaanta iyo hagbalaanta lacag badan baa ku geliyay dabcan oo aan la socniyo si guddoon la socnay ku yar reforaan ugu dhow wuxuu ma akhristay wuxuu u diray raisul wasaaraha Jabuuti ayaa soo dhaweeyay yaa loo diray maanta amhaarkan hayla maryan da selame cawaran ee la yidhaahdo tijaar cawarka Itoobiya haystay ay ka soo cibaadaystaan isagii kuwa kale maamul goboleedada Cabdiwali gaas kamid yahay ee u dhamaantood kamid yahay uu soo diray wuxuu soo diray ina yar oo wasiirka arrimaha dibadda iyo wax lagu magacaabayo amxaaro waa bahdilin hindi macaan marku diyaaradda ka soo degay waxba looma tumayo wax yar oo baa loo dhigay meel yar oo wari iyo wasiirka gaadiid bal Ilaahay baa min ku dhaarshay iyagoo ka hadlayaar markii dambana calanka Itoobiya la doofriisi ilaa isaga calankiisi iyaga calankoodi ka cararaya fartanooda hargumaysi ee bahdilin ee ilma xayawaanka ee cuqtada carruurta ku abuura ee aakhirna cadaabta lagu fogeynayo waa ummad walaalaha oo muslimina oo dad islaama karaamadeeda ku ciyaar magacii reesh asxaabay bahdirin magacii soomaalinimada iyo qabkii soomaalino iyo karaamadii ummada soomaaliyeed ay baabiyeen jabaab bay sheegtaan mujaahidiin baan nahay war sabin nimankan waa nimanka la dagaalamaysan idinma ilaawin masxafyadooda way ku akhristaan xamed kaan baan hadlaya musabbi hadday raan waaran oo leedin falinde Itoobiya way idin waraysa beriga karaama lahayd sharaf baa lahayd markii ay sabin dagaalka ku jirteen maalintaas ay mujaahidiin ahaayeen waxa baa ku dagaalamaysay oo dhul Soomaaliyeed oo laga haystay oo dagaalamaysay oo di waxa la dagaalamaysay ninku ii sirnaa laakiin maanta markii aad kiis hoos geysay ninkan hayla Maryan de Selemaad hoos fadhida tagray uu kaamar qaata oo aan tagray xitaa xisaabta ku darsada war tagray uu 30 sano la dagaalamay ama xaarada isugu tagtay dhamaantood oromada laysa waxa laayay kuwa kale ee leedahdo habashada de waxaan uma kala qaaday waxaan Itoobiya degan oran waa kuwa Soomaanta midnimada Itoobiya ka shaqeynaya idinkuna waa baahdilintuna calankiin inta ka cararteen ayaa calankii Itoobiya leeyin daba fadhiisi hadaba xiniyi shalaytaad ku dhaliilaysan ku caayisay ajbuut ku caayisay raash qasxaabo walaa dhamaantu was ku indaraya maanta maxaa la soo dhuxwiday maxaa ku ina gurbaad jooga rag iyo dumarba arkaa la Itoobiya hadaa ragtiin oo aad niman xiniyaratiin arwa kaase maca facebookidina waxa kaga hadashaa Itoobiyada bahdishay Muuse Bixiga mujaahidka moodaysan lahayd waa mujaahid oo geesi oo sida ciyaal ka yar inta halka la soo mariyay inay yaro wasiir Ahmed Dibadeed oo maraa aniga bay leego tinka dawladdiisa laakiin sharaf tahay aniga dawladdiyaga naga baabiyaan oo maanka wasiir aan noqon lahayn
soo dhaweynayay wasiir gaadiid ee aanakii Itoobiya la daba fadhiisay waad arkaysan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sawiradiisa halka keega wallkayga ka keega gabki iyo sharafta iyo karaamadu waa wax waa hibeelay bixiyo la yimaada aanki Soomaali waxa noo moodaa Soomaali baa sidana hadayna la yimaanay oo Soomaalimada aan xarnimada ka jiraateen oo aan xaradaba arreysan Soomaali ma waxina soo doonaysa calankii dawladnimadii war caasimada lagu ogolay Raysul Wasaaraha lagu ogolay madaxweynenimada lagu ogolay anagii baad nabaadishay haweenkaygii baad baadishay magacaygii sharafteedii karaamadii reeshka asxaabaa dhulka gelisay ummadan kale oo qoyiga iyo dusha la iska saarsaaray dadkan oo qoyi degan in yaro far ku tirsan mooyaan oo leedahay macaan jeer sida wasiirka NBA ee hadlay maanta dhawayday ninkan qurbaantaha iyo wax adigu dewa qaar iyo macaan jeer oo qabti ka dhamaaday oo raganimo badan lahayd dadka oo qoyi walaalayaan dusha la iska saaray Wogoyiga anaga mooyaan anaga siyaasiyintii baan naga xumaatay maal culimadeeda walaal weyn la soo dhidhaano ani waa ka hadlay cabsaraan bay u dhahdeen boqolkiiba 70 waxa ka hadlaysaa jawaab ilaahay ka siinaya waa kan waxa hadlay karna aadan sunne mid ilaahay baa ku dhaarshi balinki loodan jiray sheekh aadan sunne madad buu leey madad buu dhacay umadu madad buu leey hargeysa wuxuu xidhan yahay ninkii la yiraahdo ineeyli iyo ineeyli aan xaar u soo hadal kuwaasaan nabadilada rash qasxaanahay hal gumeysi lidaado ee muuse bici ka wada kiyahay ee maxamed ka ahayn labada kiyahay ee maanta ay soo wada raacay adsaaba ee waxan kuuri ah imikana la baxay bal xitaa waxay israacay barad intermee waaba hagbad laandi hagbad iyo caadi ba sheeganta waxaan ku sheegan ee lagu aamusiyo qoryahan bariga qoryaha ay gartaa bariga ra horta reer bariga walaal dushaan iska saaray warnima kaal feer soo iyo sanad Soomaalinimay jicil laakiin sadabaan waxay noqdeen gob gob ay liicoo ha jabin dawaa dibaatada Soomaaliya ku dhacday baa iyagana ku dhacday samaroona ma ogola waxan gabooye ma ogola ciisana ma ogola in reeshka saxaaqo nimankani waareen munaafiqiinta oo karaamadii iyo sharaftii Soomaali ummadii Ilaahay bay nagu direen macaan wallahi inaan gabi iyo gabi qofka isaar macaan anigaaga cabsaraan maanta waxaan soo wuxuu akhriyay qaar bari bay amniin oranaya warne maraysaa ma waay dadkiiba xenofobia hadii jir soo afkay ma waxan magri jiray xenofobia oo cusureed ummadi ilaahay aan walaalay ee xididka xigaalka qaraabada qoyska ah waxaba looga dhigayba waa loo baahan yahay Soomaalida kale inta aad aan baqo fiisaha gal xurriyad waniga taa Soomaali diidkii Soomaalidu nuciibii war ma nuciin war noo aan baan qabsaday mafiyada anagu Soomaali baan nahay inta Soomaalida jicil baa ka badan inta mafiyada isagu walaalay dadun wanaagsan bay ahaayeen karaamadeedii sharafteedii waxa ku ciyaaray 4 tuug ee mafiyada ee odayaasha bal Itoobiya iyo Warsaliyaan maanta dhaka diibaysay wala beddelayaayo meel ay raaxo miskiina wala filisnay ilaan waxa Soomaalidu kuma maala lax kasta shilka ay intaal ugu qara kama hadli karaan urmiyo oo qabiyaaladu xuma oo bismillaah ilaahay oo rabbi oo raxmaan waa saacadii dambe ilaahay oo qabiyaalad baan ka duceystay allah oo raxmaan oo raxiim waayo waa xanuun sida bilwada oo kala oo qofku aanu iskaba deynba karin ba runtii oo arkay qofki aad ku leedahay war weyn baahdelin warda ka deeni aan xaraysta war aan xaro markan wajaha ka talawno hooyoon ka bay dabada kala aan iska daabro oo islaamiyeen niga gaboobay kuma ixtiraamaan hargeysa ka timi burcay ka timi dekad bay idin siiyeen kuma ixtiraamaan wallahi bartaasay la dabada oo qabtaano inama la yar ogaadeen baa lagu program waxa ku dhayn war ugni kari ogaadeen maaha ogaadeen ka saxra waa ka dagaalama ninkan orob ku dilaya haweenka markuu ka talawdo ee meesha la yiraahdo wajare adigu ogaadeen in Soomaali qabiil islaam ka maayo inta uu talo caaysin deeci saay jabuutiyanka maantaydan waxba uga sheegi karin meesha la yiraahdo Itoobiya ayaan ninkan u ahayn alla yaabo ninkan la yiraahdo ama new booliski waxna ma aha Soomaali sax waa amhaar amhaar fikirkiisu ku shaqeeya marka maxay la taraan Itoobiya khamr bay noo keenaan qaad bay noo keenaan inagii baa waliba siyo hoos carreen maxaa u diiday war Soomaali baad ilaahay karaam u kusi qof muslimna baad gab baa leeda sharaf baa leeda anxaarkii u reeyay duliga haba ku baahdilay Soomaali baad baa soo raacday bal xasnimada maanta inta laga yeego walaalay billahi aleek Soomaali baad maanta faraxsanay reer galmudug baa madaxweyni soo dhaweynay reer gudleen baa soo dhaweynay kuwi kama ku sii socdaa hir shabeel ku sii socdaa baydhabu tagaya Soomaali baad ku faraxsanay anxaar baa loo carreeyay war balqab waxay nagu dhacay dhibaato nagu dhacay ama xaar baa loo istagay masaa waxay isku raacayaan waliba wallahi niyo mararka qaar iskaba ma oran sawir waxaan min la laayay mooyay
والله إناني ترى عادي إنه قرن إن جبي قال بسوس على وجبه فيم وايو وحمار كيدي أربعة مدحونا ما كنت قرشوك ما يجتمع حتى دجاجنا دي صالي سنة إيه صار معلم هذا شغله إنه يمد أو قرشوك ما يجتمع تكرر على سكولا هنا يا وانا عيب على أبو ريم وتو حلا سكوت ريا برشة وراها هي بقولن إيه برشة أنا عارفين دجاج غير سمال لان إيه وراها إسحاق يا دارت على سكوت ريا وحيدان كيان بوجب بري هرانا صار دافي أي نمك هواوينه كأوغير وتدبات تشوف كيان مستعجش ترده وحيدان كان ورب حاجات دولا الروارك شرنا كامات فرانسيس كليدرس كان والحكومة مية فرانسيس you can imagine أفكار ما صار مريكرو والله هنا أفكار صار مريكرين شرمال كومر كو فرانسيس كغصدي وحو معارك قود كسمي هادانا ما تدد كشرمال كان فرانسيس كومر عصور ديان كمانا هادان بساس كي اللي سيارين شاقوين كي اللوودان يقول واحد كود دقينو بريبان سانا لكسمي بريبان يلدين سياد برا ورسياد برسو كدنتي إلاهو نعرش عالي سامات رسو كدنتي إلاهو نعرش داد كان شاقاك نما كامر كاوالا هادادو سيه فيرستانو كواسات مشغول سانا صومالي قف بوح ملودر يعني كواسات الله يدرو والله مع علي خليفة اللي ده هو رم هو منافق كله بروح عن عصوصة منش اللي ده هذا حرر نيك اللي ده هذا علي خليفة إما تلا شقست وحني وحن أورني ولا ما كله واسكورة ما بكره تعرض ما كله أنت عبد الله جاسم عنده وقت نحن سرعة بشرب سي عربية لكن كويس إنه كسي حق شرعي بدي أو يبو نعيب عادي أبي أورانه كون يبو برا بديرين بعبد الله جاسم يا علي خليفة بمنش اللي ده هذا علي خليفة وروح المالك ضد بديني ساسا بيجي سنين هم وشركة لو ما هيب أول هرنا واحد ولا سر ماشى لي هذا حرر حرر كني كي جرنا يا مع جرنا يا واحد كتالة دول كان نيجي سيام حرر يا رسيف إيري حدود بين بنات في توبية أيام مرة بو هذا كسر كيسا مجال هذا قلبت كسر حتى حرر واحد لهذا عودن لي عودن لو واحد دقن غير كان صحيح يعني حرر لو واحد دقن غير قرآن وكسر شيدو على خليفة كلام مركز غير قرآن بو قبضيني وحكولي غير قرعو وعلى خليفة ما ترى تكررت شوقيتك يسقدري غير قرعو هذا وقين واقون عود ندق لول خلينا نجي نجت هذا والنعيب ضد كيسوق الليمود ما أنت عدم بورها أنا مو فاهم أنا مركب أرتدك من فريش قدري أترى أوكي وهذا وقين سليمان حيود توسى والله ميت وروح نوع منافقين نكين نوع عارها تدكي بالله يسقدر شعبك هوينك تدك الصوادد أود وداقة حلو هذا وضطاقة ويكل الكرسدان وإن الياب تجي تدكي مرح يسوق لي ولا سنعسي شعبك مركي شعبك اللي سنعسي أيو شعبك يسكوك راعي أيو سوو شيء دول هاي وشيء ده دي سي فيلم كي سي هولي سي دمايستي أيو سي عليه والروش تجيني كلام فيصل على ورابع دمبيلة مصبيحي دمبيلة كله وين سلان اللي ده ذو وروح أنا إلهي بعروق شعرة وروح أمي شعرة يدك ما راح رسوق وحوت أنا أسنان بدو عبدان سلان واد دمبيلة مصبيح واد دمبيلة سليمان قالوا منافق كله سيوين على خليفة دمبيلة نمبر 1 كل اللي ده هذا عبد الله كاس ودمبيلاش وكتره واحد وين من منافقه إما تضم منافقينه وكمان تعرف له ده قال خيسة قابا الله سير الله هبي سير كتره بقى وحليش شيء ما أنت جنبري يمشها يلا يسوع الله سبحانه الحق عودافي أول هلا ده قال ما أنت نريد بلامبو حتى ما حشونا يبقى وابخليه بقوة سليمان ما أنت هلا لا يو عدو جن وقوة وابين عليه روح عنك أنت النور هاي قوة والله هذا البان ما لك هذا يا أنت عنو رهيبة هدي له نفط يقسمه هذا ما أنت تصبي مساس كراعي أو هقبل لنا ده ونروح حيستي وإستجكوا ومدحوينيو شجعنا نمبر 1 ونروح كروك حيستي مين محمد كهين لده هذا وسيره من جديدي وحو شجعنا نمبر 2 وهاو كروك حيستي مين وسير كهني مهدي بده وشجعنا ونمبر 3 وهاو كروك حيستي شن المدل كوش شجعيو عيدا مثلا أم حارسنا ييجوا هايستان وشن أنا هو لده هذا النور الثاني واتشيغان تيجا كلا لسعودا وحميان قرانا يا واتشيغان هك بلا بلتا قران كي حتاهو قبيل كين تيسي كلا ديلايبا أنا قمر خربة قبيلة أي قويسي نغي وذيك أركي ميان لوتو واحد سلاهم تكوه الليل تشيغان بانا ليدا هدا سيدان أمتنا دبالا واري المحي يوان كايو والله يدن وارايو وحن هو قبيل أو قرانا نقوم يسا قديرنا ماها قديت سومي لا أنا كودينتا ود محاد ولدا أفر تمني ما أنت عم حاردة وهوس تجي عم حاردة دور سنية إيه دبادي اللي فكايا كبقات كم حاردة واسكو شيغان ومصبيعي ميركو قرطة واتشيغان ومحمد كاين واتشيغان وانك اللي ده هذا سعر على شرة واتشيغان ونوع تاني واتشيغان إساقي كلا حتام برحتام إساقي كلا عنصر اللي بسي سمي إسكبت دابا تدكي ميشن لدى جناي ساس نوح على الدنيا إن هو رمرك إيو دولد إيو
garan iyo waxa lagu noqdo war xasnimada iska daaya war bahdiladana xaarka u baadinta iska daaya war Soomaalnimadina dhinac ka raa war umada soo war karaamadeed ayaa ku ciyaarna war umada Soomaaliyeed waa namaqlaysan waxaan kulama socono nimankani meesha khasab ay ku qabsadeen 1991 kii baa heshiisyo beenaal wadiki maanta arkay kala dhahdo professor Samata shirbaal meel baad ugu dood lagu qabanayay dadu badan heerogooy oo ka soo jeeda gobolada soo Senegal awdal togde su'aali weydiin aniga saa gabadha su'aasha waxay kugu soo celinay walaal oo inta badan kugu soo celiya laba dowladood yaray way ahay aniga fikradda qabeen labada dowladood markeen waa hayn calankii Hargeysa laga taagay 1960 June 26 June 26 June 1960 calan sideeyo talaba markana la leeyahay magumeystaa wax naga dhigay mise Ilaahay bay naaburay oo wax naga dhigay gumeystu meelo baarlamaan ku shirno Afrika qaybsan oo 1864 ayuu gumeystaa wuxuu ku shiray meesha la baarlamaan Afrika lagu qaybsan Soomaalidu dad jiray ah ka Djibouti jooga ma iyo ka jooga NFD ah oo ku dambeysa wajiga maadu laga qaaday oo Ethiopia haysto kaba shishay leejiga dad nool bayno inuu jiray ma waxayna abuuray ingiriis ma abuuray miya oo ina sameeyay soo waxayna sameeyay talyaaniga odayga xun ee xayawaanka iyo kaan taariikhda oo qoonay dadka u soo qaata in laba dowlad bayna u lixdan kibeen kala qaadan warada lixdankii ka hor Soomaalidu way jirtay guum adigu lixdankii baa ka hadlaysaan 1864 dadkii kor Soomaalidu way jireen dad si qaan bay ahayn dad walaalabaan dhaqan iyo dhig iyo wax kasta oo ka dhacay saasuma Soomaalidu xididii xigaal way waxaan ahay hal qoomiyad gaalada inoo timixta waxyaabaha Soomaalidu u kala qaybiyeen waxa kamida waxay arkeen dadkan faraha badan leh ee halka qoomiyadda ee isku dhaqanka ee isku afka ee isku midabka bisana waxa uu intan bil leeg bilay dadkan kaligooda halka qaybi bar Faransiis baa ka haystay oo gooyi bar Talyaani baa gooyi bar Ingiriiskiisna defeat our rule ee halkan uu gooyiga gooyi bar kale Ethiopia waa timar baa inay laga daray bar waa Kenya markii dambe la sii marka waxaan anaga aad la muusanay naama sameeyno ta Faransiisna naama sameeyno Talyaaniga naama sameeyno taariikhda in ka muusan taariikhda aad wadaana al ciyaal ku shubtaana waa pen lixdankii ba laba dowlad waxa ma inaan ahayn kuwaana Talyaani ba haystay oo gumaysanay waa gooyna ragan xitaa dad ku doodaysaana leedahay dhulkan xuduudka anaga ah noo guure war iyagu maba yeelin ba runta maxaa u barbaarsan nimankan daraawish iyo sool iyo sanaagii meel hadin ingiriisku waa meel dagaalamayba daraawishku maxay qabanaysaa daraawishku waa real dhulkooda ingiriisku iska caraamaysay uun laakiin ma lay raacin may taabicin uma shaqayn dagaal baa ka dhacay waa kimi caysiidka xabada xabada waa ka dhacaysay oo kimi ka daayarada ku soo kici gardarada umada ka daaya oo cadaaladarada iska daaya idinku waa dhacayteen waxa la hadlayaa waxa la inagu shubaa nimankan saaqay beenaalayaasha kidaabta waxa inagu soo celiya waa nilalay dibaatan ay loo geysto ma arkeen ugu dulmiga dadku sameeyaan nin kale aad gurigiisa ku haysatid allaha khasab igu soo raaco Soomaaliland ku noqo Soomaaliland dar maaliga sameeyay isna mu sameeyna adigu ma sameeyin gumeysto xun bay noo yimiyo dhulka Ilaahay Soomaalintu wax ku calaamadeey gul waa Soomaaliland guligood way degreen maxaad ka sheegaysaa sool iyo sanay war beer bay degreen dad kharaad haysta xilligi gumeystii iyo waxa noo yimaadeen beertan burcawdo way degreen burcay qayb degreen caynabay degreen waa wax sidoo ka sayba imi kana dhulka iyaga degreen Ilaahay baa raabura kamana kaxayn kirtid ciid ay Europeen beera oo golada in leedin la doodo oo golada dadka raydo oo golada hadii kale wixiinu waa jarsko xor iyo been waan la isagay maray Soomaalida konfurtana waxaan leeyahay dowladnimada taageera dowladnimada la shaqeeya anaga raal qasid nagu jirta waa niman kale waxay ka faa'iideysanayaan dowlad la'aanta konfur ka jirta iyo dhibaatada soo ay marba xabashada ugu kala dusaya oo ay dadka u buuqojinayaan masuuliyiin sanaag baa isalaay marayra ogol baa isalaay la xisaabtama bal oran la hadda yar anigu min nimada durna ma anaga la isalaay ma tan xaalay maxaa jumaal ugu xiraya maxaa aniga xabsiyada ay leeyeen cabsanaan jirtaan murtid buu noqday war murtid ka idinka murtidiin oo gaalay yar murtid buu noqday waxaan u noqday inta wax taqaar ku xanjida meelay joogo ma xayawaan carwaad kaas hada rag laga tiin wadiki maanta loo tara ito Djibouti waxay daba dhigtay in ninka la yiraahdo Muuse Biixi aankii Djibouti wado ka hadal ka xabashada ma waxa ay ka xabashada ka si daranba inta Djibouti waa weeladay wadadan isku afku hadalno wadan isfahmeeno maxaa xabashada uga hadlibidin guriyina galo seexda dawaca ma dhaqan ma xayawaan baa tiine dad kale nimid geliya
إساق إساق what the hell يسمعلنا يني على رجل أما إنه قرتنا آخر سنة ووحي قرتا إنه قول حق ولا نهينا إنه دورنا أو سومالنا إنه وحنا لا قيس صدق أما قاعد من الحوينا من رئيس الوزراء سر رجع إنه دورنا ونما كنا سكا قبل نوضيع شاي بين على عشا إم هرنا هست دورنا إني كل جو نورادان ما دورنا يعني نمر حلا سوق عين ورح هاي عفوا الحاجة قطع ما هاي وح برشلونة الحاجة قطع ما هاي إنفراستراكشر يو دورنا الحاجة قطع ده وحبا يجا دورنا إني كل جو نورادان حتى بقول على الوحن عبتدنا إنه كوا بوريو أم حار إلا قرن يشان تبناز بخن معاه ولا نكون نقول مايو هو كذا نكسو دو دينو سير عقاطو دونيا إنه كعقاطة هرجيسو دونيا هو بيكدو دمبا إنه برعادي وسو تاع كعقاطو دونيا إنه بربرك عقاطة هو دونيا سومار نمدينا نروح دورنا تذكر دجان كن لا دجانة إنه قاس كدوهن يه إنه مع الكلية نبى سومليهم وحمة ترسلنا سومار وين داهنا سا أيو سلاح كان نمر وهاضم لكن هذا نحن وين ندري وحنا اللي بسمي سومار منين وحاسو full of nonsense سومال نمد إميز كودال هل ينو فرانكس بلي هذا حسب من نمد حدي كله والله يجونا بيم بهلا كشبان كاربوني عبسران ومحا تيجونا بيم بام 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 بكرة يا رجس بين أنا وماما شجعنا وهم بعمل اللي تبي تعنيه يجوا حنا كوال يعني وابين عقل شقينا هنا ما قرشة في يوم ما دولة كنا سامي سنة يا فيربة دولة سامي سنة هذا روحه سوا incredible وابين ودريمي ويا واحد هذا دريمي لايف تذكر حش شدة عبوا خلاص داونو عاد النقطة تطبيع العطس من كل أي بيل ينكشبي بين تاني لينكب لينكش صورة دقة وقت بيع قاعدة مس وروح حن سكين كلا قاعدة يمكن كلا هذا فايز الوقت إياه الكلاب توكر هذا أنا وحن بق أنا تاريخ بقرني طلبنا أن تون كي مراسة بس صورة مية سمال لان ومقدس سمال لان بينه وني كان فايز على ورابي لان محمد سلاب روح لقى حيفا إلى هون على استوى بور روح لقى حيفا وأنا ماشي أقول حلو شو قال ودليل dilal buu jooga dekeda la la yibinaya ilaa karanaya boqolkii kuna dororsiya u qaadanay halkana haamaha waxba karanaya shidaal maalmo yar qaadanaya war inta qaado ko tukun qaad oo loo dhiibiyo waxba yar qaadanaya guri baa loo dhisay waxaan ina waalaya in la macaal kale hada cirro oo iskumid marka dhalinyaro maskaxdiina furta hada doonaysan tan ma yar rootak rayo am xaraa iyo oromo iyo ure tusha saayil ka kaaja marka wax ku soo barataan meelahan دروس أقصاب برتان سهل جيسي برعتها وسو فلسطين لما قبسم وفلسطين إسرائيل دش خمايستو والله إنسان سأكون دمبينا سر هذا كهر ويدن نمن كا بنتو إيه بروباغندا دودا نيت إيه قلبي كديدة إن شاء الله تعالى ونمك قولي سنة سومالي منو لاي سومالي منو حضوران مقدس شمر كي قاتو وارك نو تاسي بترتا مقدس إيه كونفور مر كي ورك قاتو إنه مول قيب تينين قارين دول نمد إني سومالي منو يصرف كلن وأبغى بابينا يا بابا إن شاء الله تعالى مع 4.5 تقولنا وين فوت ولا كلا يعني كي حالة القبلة كوبتيش على إيمات وكان بديت أنا قدام مشاريع أنا لكن أنا خايس على سو كيرلايور إلى هم مو قبل خدونا هذا مو قبل خدونا كسو تشيل دوني ده هرمك ساس يكون قاعد مية تقارن من الحين يا شريم كدوني ده أكون وشين قبل كده ما تقارن يوروبا وده شو تعرف تعمل سكح ليه ما فرنا قبل كده ما جرايسا مية كسو تشيل ما جرايسا أنا يمكن أعرف من الحين أنا وأنا يرد على يرا كيف يسوى سجالس إمكم ما لعفرت كي نقرين قبيل كيسة يقبل كيسة عندنا ما تقن ده قبل تقولي إمياهن ووتر ثمة وشرح كون نقضي ركب برشوا السنة أو سياسة دور يا عفرت سلوك سوتشي أيك يقوليس مركا أدقوا هرجيسة سوتشي ده برعك سوتشي ده أو كسوتشي ده قبيل هذا قبل كأي هن كأي تمادي يا كأو رستاجي وصوم على المدى صرفت هذا التماد مرحبين فرماتش ما غير كل ساعة دور ساعة ما نسأ صوم عليه ولا رحت لك لا ترتمي قارس كل شيء جين يهيم بكون مانتا قص قاد قاد يروح نوع عص أيه بكون قولي استيلا أو دورش ذكيا يالي ني بهدرين بهدلاد كم نوع واحد قالي بهدلاد واتا مانتا محاري نوبيسي أيه محاره هوس فريا أيه قدر كان دلو فريسي لين قدر كان دلو فريا نيك كمان عالي تيس نيك كمان عالي تيس بستة مدا حيوان أنا وارك يصير مدا حيوان فرماج مرتانيا وفي رصدا وعقلي جراليش وكرام الحين أنا وخلاص أنا ذرا مدحونون على كيسة أيوه. بالله أنا من كل شيء كرامات هي شرفت لي دوام. هل كان سو مدحون الفرماتش على كيسة صار؟ نكاي توبيان كامات بلاديك بيتين وحيوان بيتين. نكاي توبيان كامات هي وليبا ما هات غريما وما كمل السماش كبحي. أي كان ماشة كان يو خلاص قالوا إن ما كان كلا أنحارة لهذه الحياة. لكن أي ديوان تيجي فكرة كوشة غيا. وات تكريات. مركو رنك حجيم بوها شبهدي تقريقنا والله صوت دقال ميكان حيالي مريد السيلم لهذا و
goomiyada ee Ethiopia mid kama walaayta ama wax noocaas weeyaan waxa looga talayaa meesha la yiraahdo Allahu musta'an een meeshan tagreeyu digay magale oo fikradaha niman guurtiyeeyay war marka falkaafe calankiisu doon fadhiya musabbihi oo ka sharaf badan wali waa calankaas wax soo bartay musabbihi wariya maxamed kaan ka soo qabtay korneelimadiisi iyad tarjumaad ay ku yareen markuu diyaaradaha la baray oo loo diray Soviet Union ki burburay xagga Yurub tabari iyo markii loo diray meesha la yiraahdo Mareykanka calankana wallahi uu salka ku sitay maanta gideerka waa gideerka gideerka sala do fulisi kaal gideerka soo do fadhiya isaga kiito biyanka halkan do fadhiya talaba markani kulay waxba la leeyahay tagrayga calanka Ethiopia kor u sidee saawad keenay soddon sanadood baan macaadiyarada lagu garaa karayal belichisi bebeyal la chirsi gabigooda wallahi waa soo joog wallahi ina been sheegay waliga wali ilaahay ku dhaartay allah arrahman ka ay gafur rahim ka aya wallahi aakhiro maraga ay furaye wallahi markay qabsadeen tagraygu ila Ethiopia wallahi meesha la arrahman san yahadi belichisi annagu yarro marka ma caamada iskuul ka dhigan digirinkii waxaan dadban jirnay kuwi warbiye ka soo xumaaray gibigood ma soo dagaalay mid lugla mid ka calay waan tahay mid hadana nimankii dibtay inta loo geystay wali buurale ku dagaalmay way ka aqli batan Soomaalida iyo sinimiyo wixii loo jiray UNC Ethiopia ka shaqeyn minimadu dawladnimadii ad saami buurbi hatta niki loo jiray migiste laga qabsaday meesha ay imkara ku noolaa markii ugu dambeeyay Zimbabwe qaran ka soo kaloo yidiyaa ay Ethiopia ka qaad wuxuu waru celiye qaranka macal Ethiopia ay isnaarka soo irsel ku joogaayo meen galiya laga sii inagana maxay sameeyeen irbad kamay tagin wadanimba ma hayn siyaab rumba af kino gili wallahi waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay islaan reer cadaadahay wani rag qaar imika dumar ka waxa maskax badan maama reer cadaadahay oo ka hadlaysay xafladii madaxweynaha lagu qabtay magaalada reer cadaado imaamka galmudug oo lahayd mujrimiin buu siyaab bartalkii hayay warba gabigooda warshad kamay tagin macaasibkii iyo daamulkii bay qaatay irbad meedin caafimaadkii dooyinkii way booday dadkiina way leeyay dadkii laftigiisa macaawilayayba wariyasku indiray markii 1994 waxaan doonayaa walaal inaa runta ugu celiyo war 1994 iyo 1991 ki dayday dagaaladii sokeyeysa gudis isleeni 1994 ki kibru xistar aasho socmiye maca PM kale isla dhacay masiya brain la joogay kuwa maanta am xaarada u dulisay ayaa walaal isku indiray imikana walaal kuma jira waa ismad walaal bayna aan jiray dhalinyaray mustaqbalkeena gaga ciyaaray hadalka uu ku heli maad dooto kan suldaanka waa musabbir waa dab waa wax qalbigiisa iyo niyadiisa soo go'o markuu leeyahay jeegan bayna isku haysanay qabyaaladu ku haystaan waa runtii dawaa runtii ba laakiin si waa run hadal wax lagu dambaysayo qoryahan anigu ka soo jeeday reer quraan waxa la jiray sabigii dhalaanka lagu soo saba waxyaabaha ay reemaalay aniga waa sida sabigii dhalaanka good abtiyal ban nidin ina tahay dhaahirina ka dhaw aradar naga tahay dhaahir isaab ban sunne aga aniga mara abtiit misaniga ina tahay inan kan abtiga waa xagga abtiga abtiga day saagnimo ninkay saaga sadi saag abtiga ugu noqota ana mar yar dhaahire balo sultan ka yare iska waashe adar ciba sultan u tayana oo saraadina waa leenahay qabiilkeega nimid tiid khaladka naga daayo hadal cid dad khaldi kari sa khalade ku habar jacay waa aniga ma la yaqni ga khalad ina tahay mar yar dhaahire ina ka dhasho abti baan ku dhaa waaqliga iyo garaadka reer gibi iyo musabbix iyo qurb iyo cinta oo ka soo jeedo iyo waxaan lagu aaminsanayo kuwan burcay board ku staa iyo siigidu sidaa u jirday ee aan garanayno horta dowladnimada maxay idii qabtaan muxuu siilay idii qabtaan muxuu biyaa idii ka qabtaan muxuu wadooyinka idii ka qabtaan muxuu caafimaad ka qabtaan waxa lagu aaminsan walaahi inay inta fiican baa tusnaatiin baa war qadar dunida waa la dhaafay qofkan wuxuu ka fikiraa arrimaha bulshada maxaa wax lagu qabtay qabiil dowladnimo dowladnimadu dowladu dadka danta yar boo shaqaysaa caafimaadka wax ka qabataa waxbarashada wax ka qabataa wadooyinka wax ka qabataa halkaas aan niicmid kula soo istaagayaa kuwaas lagu aaminsanayaa imkana waa dhiil hoose inkastoo aanu aan jecelin maamaha laakiin waan ogeyn wallahi waan ka sheeyo waan ka sukeeyaa dhiil ay musabbixii suudaankiisu galeen ayaa wuxuu rabaa inuu ku waalo yiraahdo een gobbeetin sheegan bal isku yiraahda inaga meesha ka talina madaxtooyadana gabigooda waa clear waa laga nadiifinayaa wax aan laalo wixii shimbirta la een qolida shimbirta deele waxaan calaamada calaamada bariga burcadde waxaan dabiilka afku dhufan maayo waa laga safeynayaa wasaaradahay
berigi orang yang lain sendirian, wahyu host gini ya, tabatana, makin melayu istiakan orang, ni usah tu Sudan film kuli dulu dengan gaya sana, atau iya kalau mana saya istimewa itu clear gini, wah kain, nama tu iya wah, ayuh orang mana yang itu mak, wah kain itu was kenal lah, wah halan koran iya wah saya sih, barada sahban semua, atau guna sahban thay, anu guna sahban, cegang thnya kabil mal, cegang thnya munafikat bersurus, ni mana kalau istiakan orang ada dulu naya ini, kudur mino. Orang itu turun ia cegah, wujud fully berenoh, nanti awak faham. Mahir orang bacaan yang cegah itu, kau yang muskil cegah nasi yang awam. Inu betul apa? Lurbantai ni kebetulan apa? Orang awam ni mana kaya Somali, masya Allah, imtihan kau dah kau ikhara. Terkhasab, khasab ini kau mana rakyat? Wah Somali. Semarang tu nua khasab ada, kau mana kau ni yang Somali? Wah, hanya nampak belugu suku ini dulu ni. Laki ni nego istaga sih kalau pura ni. Cegah belas kau dah ada, kan kalau ya skuin dah ada. Abar orang, abar orang. Kerhatsno wa kerhats, abar chano wa abar chano, Arabno wa Arab, nimpako liche bay dahda, kabiyala hosi niir kuriga. Yedda skumida si khalakala, ader halka aku eko. Chegan tani niir dana, ragi simiyan krena, kuasa simiyan munafikin tay. Silayin salaman kaliyo, free ba simiyo, nimin libehiya bika bugani, ruta fi ande. Allah yabti ashi wa libeh, la yadali. Marke dona wa hidawaran wa Somali ba unne. Lakin wa hahelay iya gana bisdaya, bisdaya sorusday. وعريه سورسلي عريه يبصلي سورسلي وقرآن شيء كان أو بين عياره معي بسيخ يا مين يبقى ورعنا كأسال لي دينك عبس وبيد أنت كوري كسان شيء كان يني عيو واحدان لا بحنين يكبيان وانا بنيمو ثم تاد سواك دعديهم بعد كود بين سان ولا يحبش معنا آخر الدين ترسا لكنه القرآن مين ما القرآن دونه إن شاء الله تعالى هكنا كم قيل دونه تركنه نوه جاية عاصمة المقدس نوه جاية سا سومار دونه إسرائيل سا Pertasan kesuafu fena, afar gadewa habis jenis sosis semar betul kerana kusiria, okasiria, wah anda dengan fashionai, amhara ini kau ini ada. Orang mesa bal cuciya, ragan ni mana iya kenyu maha ina amhara kamera kaj. Orang Somali tegar, tanda Somali mana tegar mana ya, adi gua amhara sokine. Umatilahi, wah anda yang orang yang Somalia, hamidudu, hais rado, Allah maha, umat tafiu dah wafciu, adi gua ganas sudah cikgu orang tegar mana, ina orang syarikat, bila adi. وأيو عدوك الصومالي ذاك حمّا عدوك محارك وحكّر عنك وحمي حيوانك إما أنت دوين كالي وعي كالي تبوتي بعمر حماي صي تبوتي بعصرن إما كرّك ما على كران إثيوبيا قف حنا والله يوحاتين بصدع عالية مد كما على كرّ وبصيدي لين بعقلة برتاجة إلا س وردا دونتان ولين بين أيوة وبصدنا القصو قرآن مدي رجع هذا ولين برع أونلاين ومن ما لا يعني يوها كانوا اسمه Malah Inggris tu mil lagi kan, bal day merasa lagi kan, mereka orang ilmi berhenti. Orang ilmi mereka pun pasal formulir Somali tu orang agak dia, mereka itu dulu tu berhenti. Sudah segera musnah. Ayah Somali kuyu kuli tu bawa harga serasa Somali. Nas mereka bawa harga serasa Somali. Omi kimiyo, kebiasaan tu kurang kurang gay. Oh sahaja lagi frisi gay. Wah aku mesti hati aku gay, kerana sahaja lagi frisi. Malam ini dua dua mereka punu mereka bulan. Hatta al-abah syukur Allah hanum bazar. وماك استخدمت يورجن، إمك داس ترى عاية آخر، وتعرف واحتسموا بحبل جميعا ولا تفرقوا وعريا، ماي واحد خبصنا يا عبد السلام يو ميت كلوا ولاهيم با يا ولا تفرقوا ذا نقص عبد سنتي، حتى عاية تعلم بيبيني يعني، حتى تعالى إنما المؤمنين يا كل حرام، ماي أني يوم مؤمنين تو مؤمنين تو ولا حويا وقوة إن، تو ميل كلوا نقص عريا ما، مزحونا ما تدوي ما شاء الله، الربولان السودويني. قارب أمرك بالقبيلة بتري خير غا صحبة لقو سودويني يا واسك خير غا صحبة وخير قل مزوج مسك خير غا صحبة وارمي طلبان يوم منافقته وحن منافقته لا يتكرهم تتكرهم واسك با واسك با استانبا إما ككل شدام سير كورديسي الحمار تيا حسرات كش غنتري سمال لاني مصاب الرواق تاجر يا بواري سو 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 روحن حيوانك ما علم بمشي يجو هلك حسراته أي كوتشر توم بيتاجر يا ديم كحجن ليه هذا وأنا أبوك مدرع عقل عادي والله هو نكات كان أنا سوشيال ميديا نروح نسوق ليبي إن أنا جيبي كورن لا تقال عادي أتمنى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.